kusoo dhawaada warka subaxnimo sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo axad ah qodobba xasaasi ayaa inoo soo socdo fadlan la joog beesha caalamka oo khudbaddii shalay madaxweyne farmaajo walaac xooggan ku abuurtay isla markaasina sheegtay in si deg deg ah aan dalka loo fiirsan karin si kastaba ha ahaatee hadalkii madaxweyne farmaajo shaki ka qabay asigoo oo todoba bil in ka yar u harsan tahay sheegay in shacabka soomaaliyeed codbixin qof iyo cod ah ay u dareeri doonaan beesha caalamka oo walaac ka muujisay khudbaddii madaxweyne farmaajo iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa idi haynaa daawada nala joog sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegayaan ama u sheegan calinsida media waxaa khudbaddii shalay ee madaxweyne farmaajo uu ku furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu ku sheegay in dalka ay doorasho ka dhacayso taasoo uu sheegay inay noqonayso mid qof iyo cod ahi iyadoo la og yahay in muddaxileedka madaxweyne farmaajo ay ka harsan tahay in ka yar todoba bilood ayaa waxa uu sheegay in shacabka soomaaliyeed ay u dareeri doonaan in ay doortaan hoggaanka dalka iyadoo aan lahayn islamarkaasina walaac xooggan dadka qaarkood ay ka qabaan qodobada soo socda ayaa sabab u ah tirakoob lagu sameynin shacabka soomaaliyeed taasi sabab ayay u tahay goobihii codbixinta oon ilaa iminka la diyaarin gobollada iyo degmooyinka oo ku jira gacanta shabaab gobollada iyo degmooyinka ku jira gacanta shabaab oo aanan laga codayn karin islamarkaasina iminka shabaabku ay haystaan dhaqaalihii doorashada oo aan gacan lagu haynin islamarkaasina ilaa iminka loo xaroonin dowladda federaalka soomaaliya dowladda xubnaha ka ah qaarkood oo aan lahaynin xiriir iyo wada shaqayn joogta islamarkaasina khilaaf xooggan oo ka wada dhexeeyo amniga dalka oo gebi ahaanba aan gacanta lagu haynin islamarkaasina xataa shirarka qaarkood meelaha lagu qabanaya ayaan amni ahayn dalka oo ay ka jirto fatahaado ayax dabargooyay dalagyadii iyo ku dhowaad nus milyan shacab ahay oo guryahooda ka barakacay islamarkaasina musiibo adduunya ay jirto waxaa la yaab ku noqotay waddamada daneeya arrimaha soomaaliya ee beesha caalamka hadalka ka soo yeeray madaxweyne farmaajo kaasoo burinaya hadalkii uu isbuuc ka hor sheegay ra-iisul wasaare khayre golihiisa wasiirada kaasoo uu hoosta ka xariiqay in doorasho dhacayso xilligii loogu talagalayna ay dhici doonto wuxuuna hadalkiisa ku daray in ay lagama maarmaan tahay in qaabka doorashada ay si wada jir ahay isaga kaashan doonaan saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada dalka ayuu yiri ra-iisul wasaare khayre haddaba waxaa soo ifbaxaya shakiga laga qabo madaxweyne farmaajo ee ahaa inuu rabo in uu dalka mar kale dib u geliyo dagaal sokeeya waana midda keenaysa in uu ku adkaysto in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ahay si uu ugu shubto doorashada una sheegto in isaga la doortay walow aanay dhici karin doorasho qof iyo cod ahay xilligani islamarkaasina iyo xilliga oo gabagaba ahi waxaa weli qabyo ah dastuurka dalka oo ay ahayd in madaxweyne farmaajo uu ka saaro qabyada si afti dadweyne loogu ansixiyo kadibna uu dalka u diyaargaroobo doorasho balse si uu u qariyo in uu ku fashilmay mandatekiisa ayaa waxaa ka go'an inuu dalka dib u geliyo qalalaase siyaasad iyo dagaal sokeeya islamarkaasina ay noqoto madaxweyne farmaajo islamarkaasina mucaaradka iyo dowladda ay aada iskugu kacaan qaar ka mid ah saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka ayaa warbaahinta qaar u sheegay in madaxweyne farmaajo aan laga fiirsan karin meesha uu wado soomaaliya iyadoo la og yahay meesha laga keenay waxaa beesha caalamka ka go'an in si deg deg ah mowqif midaysan looga qaato sidii laga yeeli lahaa iyo sidii looga hortagi lahaa dagaal sokeeya oo dalka mar kale ka dhaco ayuu yiri diblomaasi la hadlay warbaahinno dhifays balse la qariyay in magiciisa la sheego islamarkaasina diblomaasigan ayaa aada ugu walaacay hadalladii shalay oo ka jeediyay madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxa uu sheegay beesha caalamka inay badbaadiso in dalka soomaaliya qalalaase siyaasadeed ogolo mar haddii qalalaase siyaasadeed ogolo waxaa badanaya qaraxyada shabaabna waa ay soo weeraranayaan shacabka soomaaliyeed dhinaca kale isla madaxweyne farmaajo ayaan ku jirnaa madaxweyne farmaajo oo baarlamaanka ka hor caddeeyey mowqifkiisa xilliga iyo nooca doorashada ay noqonayso haddii aan dib u tixraacno khudbaddii shalay uu ka jeediyey baarlamaanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo furay shalay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda lagu qabtay waxaan haatan u fadhinaa ayuu yidhi in aan shacabkeena ugu bishaarayno in uu dhammaaday xilligii dhiilada colaadaha iyo dhiigga lagu raadin jiray kuraasta oo aan u gudubnay ayuu yidhi aan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo soomaaliyeed uu si xor ah u dhiiban karo codkiisa si uu u doorto madaxda uu doonayo ayuu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa adkeeyey in dowladda ay diyaar u tahay in qabashada doorashada ku qabsoonta xilligii loogu asteeyey oo fursad u siinaysa shacabka soomaaliyeed in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan hoggaanka dalka ayuu yidhi guddoomiyaasha labada gole ayaa caddeeyey in doorasho dhacayso wakhtigeeda ku dhacaysana sida kale ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda iyo golaha wasiirada u caddeeyey in dalka doorasho uu aadayo sidii loogu talagalayna ay u dhacayso ayuu yidhi madaxweyne farmaajo
madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka in ay gutaan mas-uuliyadda wadaniyeed ee ka saaran go'aaminta masiirka dalka, ayuu yidhi. Waxaan shacabka soomaaliyeed kula dardaarmayaa in ay u soo baxaan doorasho, si xor ahna ugu codeeyaan xisbiga ay doonayaan, si ay uga gudbaan cudurrada dilaaga ah ee kala qabyaalada, saboolnimada iyo argagixisada, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dadka soomaaliyeed iyo mucaaradka ayaa ilaa iminka faallo kala duwan kala bixinaya. Sidoo kale, madasha xisbiyada qaran ayaa laga yaabaa khudbaddii shalay madaxweyne farmaajo uu jeediyey inay halkaasi faallo culus ay kasoo bixiyaan. caddayn xooggan oo la helay isku dhac ka dhashay lacag malaayiin dollar ah oo la rabay in laga qaado shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaasina khilaaf xooggan ayaa waxaa soo gala dhexgalay wasiirka boostada Kayre iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo lasoo gaaray xilligii kala guurka iyo isku diyaarinta doorashooyinka qaranka ee ka dhaca Soomaaliya. Ayaa waxaa bilowday sidii caadada aheedba boobka loo geysanayo shirkadaha ganacsada ee Soomaaliya, islamarkaasina haba u badnaaday kuwa isgaarsiinta. Waxaa isku dhac ballaaran uu ka dhex qaray wasiirka boostada Cabdi Canshuur oo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre iyo guddoomiyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Roble oo ka dab qaadanaya xafiiska madaxweyne Farmaajo. Waxaana isku dhac labadaasi mas-uul uu ka dhashay bixinta ruqsooyinka shirkadaha isgaarsiinta sida Hormuud, Somtel iyo kuwo kaloo intaa ka badan. Wasiirka boostada Cabdi Canshuur ayaa rabay in lacagaha la qaadayo ruqsadaha leysanka ahi shirkadaha isgaarsiinta ay ku dhacdo koontada wasaaradda boostada, taasi oo uu amar buuxa ku bixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre, sida ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre u sheegayaan calansida media. Warbaahinta calansida media oo heshay shaxda qiimaha lagu siinayo ruqsadda shirkadaha ayaa waxa ay u qoran yihiin sida tan: shirkadaha isgaarsiinta telefoonada ruqsad 5 sano ahi waa $5 milyan. Tirada shirkadaha isgaarsiinta ka diiwaan gashan wasaaradda ayaa la sheegayaa in ay yihiin 6 shirkadood. Shirkadda isgaarsiinta internetka xawaaraha dheer ee fiber optic ruqsadda $4 milyan ayay bixinaysaa. Shirkadda isgaarsiinta telefoonada ruqsadaha 5 sano $1 milyan ayay bixinaysaa. Shirkadaha isgaarsiinta raadiyaha ruqsad 5 sano ahay $500,000 ayay bixinaysaa. Shirkadda isgaarsiinta bixinta adeegyada TV-ga 5 sano $500,000 ayay bixinayaan. Waxaa ka dhashay khilaaf aad u xooggan oo ka dhexeeya agaasimaha hay-adda isgaarsiinta qaran iyo wasiirka boostada, taasi oo la rumaysan yahay inuu isku dhacooda u keeni doono in shirkadaha aanay bixin lacagaha tirada badan ee la rabo in looga qaado bixinta ruqsadaha ay ku shaqaynayaan, islamarkaasina taasi oo u muuqata mid ay tahay in la musuq maasuqayo. Shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaan bixin wax canshuur ahi, waxaana la sheegay in sanadkii ugu yaraan loogu baahan yahay inay bixiyaan adduun dhan ilaa $200 milyan Mareykanka ah oo canshuur ahay, balse taa beddelkeeda ay bixiyaan keliya laaluush ay siinayaan madaxda sare ee dalka iyo wasiirka markaasi ku magacaaban wasaaradda. Hase ahaatee, khilaafkani ayaa cirka isku sii shareeray, islamarkaasina waa xilligii kala guurka ahay oo la doonayo in ololaha doorashooyinka lagu galo lacagaha intaa la eg. Sikastaba ahaatee, wararkayn xiga ayaan kusoo dabin doonaa, fadlan nala joog. Dhinaca kale, xog xasaasi ayaa suurta geliyey sii deyntii wariye Coldoon ee maanta la deeyey. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii muddo badan uu ku xirnaa gudaha Soomaaliland kadib dadaallo badan loogu sameeyey sii deyntiisa, islamarkaasina ugu dambeyntii la sii daayey. Sida ay ogaatay warbaahinada qaar, ayaa sii deynta wariye Coldoon ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay beesha caalamka, gaar ahaan hay-adda caalami ah oo muddooyinkii u dambeeyey soo saaraya baaqyo culus oo ay ku dalbanayaan in dib loogu soo celiyo xurriyaddiisa. Sidoo kale, waxaa dadaallo lagu sii daayay Coldoon ka qayb qaatay mucaaradka Soomaaliland, kuwaasi oo xukuumadda Muuse Biixi cadaadis ku saaray sidii loo sii deyn lahaa wariyaha oo lagu haystay eedeymo ay qareennadiisu ku tilmaameen kuwa waxba kama jiraan, islamarkaasina baalmarsan sharciga Soomaaliland. Muddooyinkii u dambeysay waxaa si weyn u socday olole iyo baaqyo kala gedisan oo lagu xoojinayo dadaalada lagu dalbanayo inuu dib u helo xurriyaddiisa, kuwaasi oo ugu dambeyntiina maanta uu miro dhalay, islamarkaasina bannaanka uu leebt ku cabayaa. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa saaka xabsiga laga sii daayay muddo ka badan sanad oo ku xirnaa kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u fidiyey xafiis oo muddo badan ka dhaga adeegayay, islamarkaasina iska indhagtirayey. Wariye Coldoon ayaa waxaa horey loogu soo eedeeyey inuu qayb ka noqday falal ku liddi ahay madax bannaanida ay ku doodda Soomaaliland, iyo eedeymo kale oo la xiriira sumcad dilka iskuulka Mareykanka ah ee ku yaala gudaha Soomaaliland oo lagu magacaabo abaarso. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo sidoo kale ahaa samafale kaalmeeya dadka tabaaleysan ayaa maanta dib ula midoobay qoyskiisii oo muddo badan ka maqnaa, islamarkaasina boqolaal kun oo Soomaali ayaa aad ugu faraxday. Sidoo kale, dad masaakiin ah uu soo gacan qabtay ayaa aad u ilmeeyey, islamarkaasina ku farxay. Si kastaba ha ahaatee, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa caawa familkiisa si toosa ula hoyanaya.